gudiga taxkiimka tartamayaasha waalidiinta dhamaan marta sharafka rag iyo haweemba mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh aada u soo dhowaada aada baan ugu farxanay runtii in aadna soo hajiibteen oo xafladan khayrka aada ka soo qeyb gasheen qur-aanka ilaahay lagu weyneynayo waxaan aada ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo taabageliyay tartankan sanadkii labaad iyo inta gacan ka geysatay r-isu wasaarihiisa i re-is wasaar ku-xigeenkiisa iyo madaxda dhammaan runtii waa wax lagu farxo xukuumad dowlad iyo madaxweyne daneynaya arrinkan runtii maanta inuu yimaad way ahayd laakiin muhiimooyin kaloo waaweyn oo kaluu ku mashquulay booskiisana ra-isasaare xigeenka noo joogo galabta isagaa kelimii mudnayd dhihi doono aniga kala hormari maayo laakiin runtii aada baan ugu mahad celinaynaa ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado la weyneeyo la ixtiraamo sideedaba tartankan qur-aanka waxaa looga gol leeyahay kow horta ilaahay kitaabkiisa in la weyneeyo wman yucadim shacaair allahi fa inaha min taqwa lqulub ee waxaa kaloo ka mid ah ardaydan yaryaroo tartamaayood ujeedaan wiilal iyo gabdho gobolada la sheegoo aada u kala fog ka kala yimid waxaa loogu talagalay waa culumadii mustaqbalka qofka qur-aanka xifdiyay saki waxaan lahayn waa qof culumo ah tafsiirkiisuubaranayaaduayaaaamtbuu baranaya culumada mustaqbalka wey iyagoo yaryar inay issii bartaan oy tartamaan oy wax qeybsadaan hadhow is telefon kala qaataan oo iswacaan waxay kamid noqoneysaa wax soo dhaweynaya midnimada soomaaliya ee mustaqbalka waxaa kaloo ka mid a in dayarta la dhiiri geliyo laguna dhiirigeliyo kitaabki ilaahay inay bartaan haddana weyneeyaan waxaa looga galeeyahoo ka mid a kale waalidka naftiisa saas oo kale isagana in la dhiiri <laughs> geliyo iyo in badan oo kale oo lamid <laughs> a runtii ayaa laga rabaa qur-aanka in la weyneeyo o tartamadan la qabto sida wasiir aamino ay sheegtay gabdhaha maadaama ay wax badan ay hadleen oo ay dhaheen baarlamaanka boqolkiiba soddon aan ka rabnay ama siyaasadda waana la layahay waxay tihi boqolkiio soddon waa dhaafnay d qraanka idindhaasiiyoaada quraanka ayaa idin dhaafsiiyay ogaada waaa ilahay mahadiisa afar iyo labaatan arday oo goboladaoo dhan ka timid todoba inay gabdho yihiin soo maaha waxay ku dhawaadeen he ulay ka badanyihiin a waa runtii wax lagu farxo sanadka kalena waaan rajaynynaa inay ka sii bataan gabadhu النساء شقائق الرجال رجعوا ما يلاقي شيء بل ويكحف ذي بديه مركي يريريه وأنا اللي أقعد أوقف كي إلما على يبا قرن أيه وحد كله أقعد عن سيد وزير عمنا شكت قبلها اللي قد ذاله قيزكو وقف كله نور كوا هو إلما هتربي يسوى هو يده هدي اللي في ريا هذا أرضا إذا نقول يستي يكو ترت ما يبا كل هدي ويديو يا كوجود ذلك ليه هذا هو يكون له دونا

<Sess> uh, waktiga ugu dhow ayay la kulmayaan ay arki doonaan isagaana gacantiisa jaa-izooyinka ku siin doono inshaa allahu tacaala taasna waa idiin sheegana uh, intaa kadib waxaan rabaa shariif ibrahim inuu soo dhowaado si loo sheego natiijooyinka ardayda natiijooyinka galay waxaad ogtihiin sanadkii hore shan jaa-isa ayaa la bixiyey soo maa jaa-isada koowaad meeqay ahayd labaatan kun soo ma ahayn tankiaatnmaaa kuxigay sanadkan saddex iyo laba kasii dambey todb kaalmood bay noqonayaan ad laba ugu yar oo ugu dabeysa labaatanna way ugu badan tahay marka sariif ibrahim baan ka sugaynaaoo maalin dhaweyd labo sheekhoon u jeedo hadda ina isag fadhiyaanba hogaa meesha ku kaftamay waxaa la yihi ninna wuxuu yidhi gobolkaas amay u bataan sheek maxamuud buu ahaa sheek calina wuxuu yidhi maa ciddii kale ma la halmaamay marka galabta shariif rahima kala saari doono warsay noqonaysaa yaa helay bashi in la ogaado runtii sharif rahim